guys, salam alaikum, live from Las Anod. Welcome my brother Adon Shmi Shah and Sheikh as well. Mashallah. Okay, I don't know how they look at that one karam, but I'm trying live and I'm going to Facebook. The Ray's restaurant in Las Anod. Hey, there's people watching. Yes, Sordawada, welcome. This is internet live from Las Anod. I can't believe it. What hello? LTE service, I'm not helping. LTE internet going on. Welcome, Sordawa, Ulake, Aldon. Sordawada, and we're going to see Tosa Nogadawan is an idea, and we're actually other Nalaya. Kusugana hay magalada Las Anod ee xarunta gobolka maxaa ka wanaagsan saaxiib aroornimo iyo shaah ala shaah saaxiib waxaan cunnay beer amno beer suqaar geel iyo rooti di Las Anod maxaa samayn karnaa wax ka wanaagsan mislan alxamdulillah bin taalina mashaa Allah so Aldon maxaa ku daayayte habi kiri wad internet kan naga samartay aw internet ku habi dhuta waxaan soo galay toos ma soo galay internet kan laga xumaa waxaan joognay hotel Aran 252 in joognay marka maanka race bay joognaa marka LTE baan u adeegsanayna yay Toronto is in the house dadka reer Toronto ku salaamaya reer Toronto waan salaamayna waxaan la joogaa hodan naalay walaashay salaam farxiya iman oo degan reer Canada ah farxiya waa aad baan ku salaamayaa fursad waxay siisay hodan inaan is aragno maanta aad baan ku salaamayaa soo dhow subax aroor hore aan joognaa Wilkay ginawakan ma sha Allah Hassan Musa Tarek صح انت بس ورينا نروح مع دول فعلا ما تعرفوا شيء هي ان الوقت كان اي هبونيت انك مع سي سبوتيننا ولا شيء انه دوانت دونت ان شاء الله ان انا اسكسي مع سلامين انه بغرض الاسعانات حروته قبل الحصول يعني هذا ورين ايام معايده هو ده اصلا مع اسكدا داوج يا حاجه سي داوج انا حاجه انك سو داوج my hero about the hide there my hero runtii walaashay ugu qaali ah tahay oo dadaalaysa oo ka shaqeynaysa horumarka ka shaqeynaysa runtii barnaamijyo fiican bay wadaa oo dhawaan ay maxay idinku faahfaahinteeda ka bixinaysa waana daawan doonta insha Allah barnaamijyo xiisa badan ani waxaan idiin shalay tawreysi waraagsan baan ka qaaday masha Allah guys hadii Soomaaliga ay rabo adag mar hadda waxaan sheegayaa dad Soomaali ah oo meelo baad joogtaan watch Aldon daawada ninkan dero ka ninkan mar kare waxaan oranayaa wiilkan waa wiil masha Allah ah waxaan u bixiyaa waa Nelson Mandela of Somali regions are done rally we're live this is live TV bisada bora ka buuxa miyaa miyaa ka baa waad ma san tahay runtii barnaamij waxay wareysi way ka qaaday walaashay wareysigaas oo dhinacyo badan ma hay taabanaya wareysigaas oo dhameystiran iyada ay soo bandhigi doonta waxaan ka baahin doontaa warbaahin caalamiga ka baahin doonta insha Allah yes heer kanada way daawan doonaa Soomaali badan way daawan doonta insha Allah shalay waxaan ka helay heesti red ku taabatay Soomaali baan ahay iyo mande second yeah well okay one Soomaali baan ahay insha Allah waxaan sameynayaa heesta waxa qaadaya subax wanaagsan Soomaali baan ahay waan mid ka mid ah maayo weeraha aan sameeyay subaxna idii qaado Soomaali baan ahay dir dabahana leh garisana leh mayla weenay tahay dhalki awowahay Soomaali oo idil وحمانه ما قابو انا هاي ولا الليمو افكو هذا الاسلامي اسر باي وذادنا اسي سامحان اري متيران دويادا دول انتاك وذاميدا بلكينا الى شادا iska jira adawaha Soomaali baan ahay diridabahana leh garisana leh mayla weenay tahay
dhaxalki awoowahay dhaxalki awoowahay dhaxalki awoowahay waxa wallahi hadan dareen bay aniga heestaasi igelisaa waxa aniga hawiyada qofkaan ahay Soomaalinimadeeda ayay dareensiisaa yaani qiimaha aan caalamka kale ay dareensiisaa qiimaha aan leenahay habib mahay Soomaalihana dareensiisaa waxa jecel karaamada dadka Soomaalida meel kasto ay joogto inay soo noqoto ay cizi iyo sharaf ay Soomaaliya lato ma sha Allah ma sha Allah aniga hadda waddanka ku soo laabtay in badan maalintii ugu horeysay hadda intan soo noqonayay shaciil kan u haya dulkeega qof ma fahmin karo wallahi only ilaahi ba og adigana waxaan dareemay intaas ku jirtaa gacayl weyn baan u hayaa insha Allah waxa weeye waxaan doonaynaa inaan ka shaqeyno dhamaanteen horumarka dabcan aniga iyo hodan aleeyo waxaan ka midnahay bahda warbaahinta oo iyaduna wajiga wanaagsan ee dhulkeena ayay muujisaa anaguna waxaan ku dadaalaa inaan muujino wajiga wanaagsan ee dhulkeena iyo horumarinta aadamaha dalkeena marka arrimo wanaagsan baan isku daynaa inaan ka shaqeyno way fiican tahay in luqadaha adduunka afka adduunka lagu bandhigo yaani maxay hodan aleeyo runtii way dadaalaysaa marka ay tagayso magaalo kasta ay tagayso oo ay soo bandhigayso waxa halka ka jira waxa la baranayaa Soomaali dhulkeeda la baranayaa Soomaali dhulkeeda la baranayaa markasta dadka qurba joog ah arunteeni wana soo celinaa dhulkoona tusnaa inay bartaan dadka ka yimaadeen waxay yihiin waa wax wanaagsan wajiga wanaagsan dhulka in la barto runtii dadaalkaas ayay ku bixinayaan runtii dad badan oo maxay barnaamijyada daawada ayaa jira hodan leeya dowladda caalamka jooga ana inta badan dadka badan maxaa ka hadlaysaa may boqol kun kaliya taagan adiga 200 kun baa dhaaftay maxaan sameynaa hadda may insha Allah I only have 100,000 ma sha Allah double my followers double ma sha Allah waxa weey manlo waxa weey horad soconaysaa maalin ka dambeysa waxa weey horad soconaysaa bis ma ku weydiiyey su'aal ma saday weydiinay okay shalatu waxaan soo diinay bariis iyo baasto okay waa tacashahay banana no banana hadda maxaan ka hadlaynaa may tacayl baan ka hadlaynaa dadka soomaaliyeed tacayl bay jecelihiin let's talk about love guys hay tacayl mu qaadna hees murugo tacayla mirmir mu qaadna mirmir u qaadna maadaama marka heesaha tacayl gabadha kala soo qaado tacayl bay tarjumaysaa qaar badan waxa weeye siyaabo kale u tarjumaan marka waxa u deynaa dadku xumaan sidii doon qaar bay raadaw siyaasad bay ka hadlaysaa siyaasad ba marka siyaasad laga daayay tacayl ka dhawaa heesta tacayl ka waxa u siyaasad dadku iyaga ma hayn soo saarayaal iyaga ma hayn de inagu weynu qaadnaa una iyagu laakiin iyagu ku fasiri waxa weeye aniga nay mer meri وليقى إبادة دالي مركز تبايما ويلي هاي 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 وحمان كيقى بوحا مسكح ذي ذمرانا يا مروقة تعيل كاقا هاي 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 مرحبا انكم موسي meel waan ku gaarsiiyay hey ma haytahay waxaad yeeshay hey markan marayo aagi mashiyaad ku noolayd mood ba galaa dere hey ma hadda xusuustaadu amo qateega anta iyo mayay agaare bay hey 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 malmaha adunkeenu wamirta tira kooban marun soodamaanaya man mal moira joogtid bida haygal xamaysid hanuqda maan hese anigana imeer meeri waliga ibada dali markas tabaima weli markas tabaima weli hey markas tabaima weli Allah Soomaali heesa jacaylka si u yaqaanaan jacayl dadka isma yaqaana say isku tusaan waxa weeye waxa weeye caadi wax kasta oo jacaylka diinta aniguna sidaan doonaan ku jawaabay
waxaan doonana ma qarinayo waxaan doonana ma sheegay marka xaskaaga jeclaatay maxaa ku jeclaatay waxaan ku jeclaaday yani maxay sifooyin maxay wanaagsan ayaan ku jeclaaday akhlaaq baa ka mid ah yani kow oo yani iyo deganaansho ayaan ku jeclaaday iyo mas-uuliyad ayaan ku jeclaaday waxaan ku jeclaaday qof noloshayda maxay wax ka bedeli kara oo ila qaybsan kara nolosha oo gacan ii noqon kara oo runtii aan maxay wax badan wada qabsan karno ayaan ku jeclaaday halkan aan ka salaamayaa xaaskayga oo laga yaabo in maxay barnaamijkan saaka tooska ina daawanayso inkastoo su-aalaha usoo noqonayo waxaanu ku jiraa barnaamij toosa oo saacadda magaalada lascaanood waxay maraysaa 8:49 subaxnimo taariikhdu maanta waa 22 July 2017 waa wax wanaagsan maxaa oran karaa dee hadda magaaladii laascaanood way shidan tahay dee maxaa sameeyaa magaaladii laascaanood waad ka tegaysaa hodan habeen dhowata waxaan ku kulanay madal ballaaran garoonka laascaanood madal ballaaran baanu ku kulanay halkaas waxaanu kala hadlaynay dadweynaha reer laascaanood sawgii halkaa bal adigu kal laftaada bal aniga dareen gaaro igu reebay oo farxada oo aanaan sifayn karin adigu maxaad ka xasuustaa jawiga wallaahi waxaan ka xusuustay dhalinyaradii soomaaliya oo laascaanood jooga maanta say kusoo dhaweeyeen say ku jecel yihiin say diyaar u yihiin in noloshooda wax ka bedelaan qof walba noloshiisu rabaa inuu hormariyo dad badan fursad ma helaan ay ku sameeyaan maanta waxaan isiray soomaalidii meelba joogaan opportunity iyo fursad iyo waqti bay hayaan hadda inay noloshooda wax ka bedelaan so this is our time guys to change our lives to do something big run weeye wax weeye waxaa la gaadhay xilligii dhalinyaradu ay yani maxay ama dadku noloshooda ay bedeli lahaayeen dhalinyarada reer laascaanood runtii maxay wax weeye waxaan ka dareemaynay inay dhalinyaro wanaagsan dhalinyaro doonaysa wanaag doonaysa horumar doonaysa wax weeye waa bulsho runtii reer laascaanood sifoy wanaagsan waxaan ku jeclahay magaaladana haddaan kunta sheego maaha because magaalada waan ka imi guys it's not the reason but waa dad maasha allah diinta aad ku xidhan ka yar oo 3 sano jira iyo ka 9 iyo 7 jira misaajka loo socdaa everyday waxyaabaan ku aragnay runtii muuqaalada waan ka sheegnay maalintaas kulanka waan ka sheegnay markaa sifooyin iyo dhaqan wanaagsan ayay maxay leeyihiin reer laascaanood sidoo kale reer laascaanood waxay leeyihiin gobolnimo dhaba oo aan afka u nahayn oo lafaha kaga jirta maxay reer laascaanood magaaladan ayaana kulmisay magaaladan aanu jecel lahay labadeeduba aniga iyo hodan naaleeye ayaana kulmisay hodan naaleeye oo markii ugu horreysay aanu kulanno dusha waanu ka wada soconnay waxaan ku kulanay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaas oo aan haddana ku kala tegi doono insha allah iyaduna meel bayn tegaysaa ana meel baan tegayaa mar kale iyo magaalo kale tolo magaalada soo xigta aynu isleenahay waxa weeye 2019 ama 2018 ku lugno tolo waa qeybaa tiraada goormaad kusoo laabanaysaa dalka ani waxaan isiri magaalada kale aan iskuul kumno waxay oran doontaa Kismaayo what do you think Kismaayo must wallahi Kismaayo kiss me Kismaayo waa soo socdaa guys don't worry Kismaayo and Kismaayo u daarsanahay aniga wallahi kismaayo waan ku fakaraya anta xaqiiqata hayga horeyn waxaan leeyahay ka horeyn laba meelood waxaan jecelahay inaan tago waxa weeye kismaayo iyo baladweyne baladweyne dhaado weliba gobolka ilaahan xasan aan sabat waxa weeye inkastoo ay heestaas aan aad u jecelahay laakiin ma qaybsani waxa weeye waxa weeye waxaan xasuustaa nin banaadir joogo balad weyn la haysto waxaan ahay labaabe ayaan ahay dad badan ayaa inala socdaa aad baynu ugu mahadcelinayaa maasha allah ani hadda waxaan ilaahay baa mahad u celinayaa alxamdulilah that maanta habeenkani way naga xumeed life came but maanta maasha allah alxamdulilah waxa weeye si wacan bay u socotaa waxaan doonayaa su-aalaha adigana weydiiyo usoo noqo kale waa soo gabagabaynayna insha allah sida ka muuqatee waxaan doonayaa barnaamijyadaada xaggaan maxaa insha allah kala socon doonaa facebookan kala socon doonaa tvgaba laga yaaba inaan kala socono goormaa laga yaabaa inaad maxay barnaamijyadaada baahisid xaggaan kala socona barnaamijyadaada barnaamijkayga wuxuu kasoo baxaa youtubeka integration tv waa tvga ugu horeeyay af ingiriis kusoo baxa qof walba dream buu haystaa maxay yihahdaan riyadeeda waxay tahay inaan ka furo tvga ugu horeeyay oo soomaalida oo dhan soomaaliya ka daawan karaa meel walba kusoo baxa luuqadda af ingiriiska iyo af soomaaliga sidaa adduunka dhan aan tusno dadkaan nahay dadkaan ka nimi
iyo hortaan socono aan meeshaan aadayno qof walba ilaahay baa wanaag tusa anigana alxamdulillah hadduu ilaahay waddankaygu soo celiyey oo tusay dad wanaagsan baan ka imi waddan fiican baan ka imi waa inaan dad xidan cabdi ku faafisa wallahi soomaaliga wuu fiican yahay waxaa jiro maxay inaan ka salaamayo oo saaxiibanahay oo mar kasta ka qora oo dr cabdillaahi wacays baa la yidhahdaa dr axsan ayaa in badan maxay waxa weeye dadka kula socda weeye kaa qora weeye oo marmarka ikaa xasuusiya oo bosteediisa maxay odanaa leeya ayaa sidan tiri odanaa leeya halkan maraysa odanaa leeya marka saaxiibkeena waa soo xustay aad baan halkan uga salaamayaa haddii ilaahay ku garasiyo dalkaaga inaad horumarisid waa fikrad fiican waan kula shaqaynayna garabkaaga maanahay waan kula shaqaynayna insha allah odanaa leeya wanaag bay wataa insha allah lagu sarweeye meel kasta biidin illahi kariim waxa weeye tv ga riyadeedana ilaahay u dhabeeyo waxa weeye riyadaas ah inay doonayso inay afafka caalamiga ah lagu daawado dadkii maskaxda diyaar bay u yihiin dad wax wanaagsan ku kordhinaya wixii 20 sano na dhaafay alxamdulillah wayna dhaafeen maanta waa beerihii waa geedkaas waayna maanta dhisnaa waa geedkaas aniga adiga maybe ma noolaayno inaan aragno markuu soo baxo badad baa isfadhiisan doona inshaallah waxaan sheegayaa kale maasalaamin waxaan doonayaa usii sheego maay waxaan doonaya waxyaabaan doonayna aadka ugu fakarayo inaan soo boqdo waxaa ka mid a gobol aanan maay weli arag awdal boman arag ma tigin Bye guys, live from LA, my hometown, but everybody's hometown, because this is where we can build a new Somali Nimo together. Take care guys, love you guys, thank you.